ورها عررين هدومنن هدادن وحبي اسكو اوغينود وحبا حدن هدادن توق اهين اودان وحبا هلين جنة يا آخرة إن لقاها الله وفي عنتها جنة يا نار إن لقاها الله وفي عنتها لكن وحي نار تلقو تقع أيوة بلدك يا اللو إنها المحوة إن لقاها الله أما سخفيفة لقاها الله معقول معها قطبت مدحوينها جمهورية فدرالك صومالي حسن الشيخ محمود كجيدي مسجد كمدحتوية قرنكا أيو سيادة قوقها اللي مسوق ماسوقة كدحجرها يده دولدة يصيدة أي حكومة دا صومالي وقوق عنتها إلي دقالن كيسا مدحوين حسن الشيخ محمود يا حسي إن دولدة صومالي أي دذال قجرتو عربتير كمسوق ماسوقة waxaan u soo jeediyay in qof walba uu qayb ka qaato dagaalka lagu jiro musuqmaasuqa doorka dawladda Soomaaliya kaga aadana ay ka soo bixi doonto culimada Soomaaliyeed ayuu u soo jeediyay in ay qayb weyn ka qaataan dagaalka ka dhanka ah musuqmaasuqa oo ay wado xukuumadda federaalka Soomaaliya xubnaha masuuliyiinta ah ee dhawaan lagu soo ogeeyay eedaha la xiriira musuqmaasuqa ayuu sheegay in cadaaladda ay wajihi doonaan isla markaana lagu abaalmarin doono waxa ay ka muteystaan garsoorka dalka hortiisa ugu dambeyntii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in masuuliyiinta ku eedeysan musuqmaasuqa ee hadda ku jira gacanta dawladda ay maxkamadeyntooda bulshada Soomaaliyeed si toos ah ula socon doonaan halkaas uu sheegay in masuulka ku sheegi doono waxa uu isku difaacayo ee ku aadan eeda la xiriirta musuqmaasuqa ee loo soo jeediyay dawladdu ma horumari karto ma buraali karto dadkeeda adeegyada waajibka ku ah oo inay u qabato la rabo uma qaban karto هذين أنت حلت كالبولها أو فيلا أنت أقصرت أو ليك كروق تبع ما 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 كوري كرتو ولا ريال عرين تكربشن كا إلو علم إرالس الدولة بس لو مسوق كرو علي ماذا خير الله سيشخن علي ما الدين كدل كرنا على جربا مساجد ما أنت جمعة إنك كهذلان إذا عدى دوتك إنه كهذلو محاكو إلى هذا جنة يا آخرة إن لقاها الله وفي عنتها جنة يا نار إن لقاها الله وفي عنتها لكن وحي نار تلقو تقع أيوة بلدك يا اللو إنها المحوة إن لقاها الله أما سخفيفة لقاها الله معقول معها علي ماذا سوماريات ملك استيو أي جوكتو أرنتان وإني أسو جيستا سيدي إذا بنا علي ماذا ددك واحد دولة لماذا وحي أتاق أنت ددك واحد لبا إني سوليس walla qabtay lama qaban haafa la qabtay nus lama qaban walla dhig kara laakiin waana naga dhab inaan qabanaan rabna oo naga go'anta dawladda laga raba kan tuuga inay saas u soo qabtay tira waa kara tuug way labadan biir dadka la soo qabtay ama u xiran ama kuwa dibadda aaday baxsaday iyo kuwa ma aha intaas kuma eka laakiin de hal mar dawladdu dadka ma soo wadisiin karto laakiin waa naga go'anta ninkii hantida dawladda dadweynaha dhacaayo xadaayo in sharciga la horkeeno wixii qaanuunka qabana la marsiin la dulmi maayo waana sheeg hadda koor war ha cararin ha dhuumanin hadaadan waxba isku ogeynood waxba xadin hadaadan tuug ahayn oodan waxba haleen ha lagu cadaalad darro inaanan qofna lagu qabannin waa waajib kalo nasaar intaas aan garsoorkii anaga aan ka wada hadalnay waa ku kalsoonahay garsoorka maanta joogaa dulmi inaanu sameeyneen hadaan lagu dulminayn waxa kale waa maxmarka in la yiraahdo ninkan tuug ma aha waanad arki doontaa dad badan oo dabcan yaa soo bixi doona ninkani waxay uu qaatay ciqaabtiisu intaanay la egtahay waa intaas ninkani wixii uu qaatay ciqaabteedu intii hadda uu xirnaayay la mid tahay ay la egtahay waaba la sii daayay maya wax badan qaal 20 sano lagu xukumay 10 sano lagu xukumay 5 sano lagu xukumay waxba ma qaadan waa lagu waayay waa lagu cadeeyay waayay ninkan inuu tuug yahay taas macnaheedu waa maxay shahaada la siiyay ninkan inuu nin aamin yahay waxba lagaama bixin ha cararin dul qaado shahaado weyn oo inaadan tuug ahayn yaa lagu in maalin maxkamad doorteed aad istaagtay dambi ma aha maalin inaad cadaalada hor istaagtood garantay dambi ma aha laakiin in wixii lagu soo eedeeyay lagu helaa dambi ah oo kugu cadaato oo dalaa'il loo keeno dadka lacagta dawladda inay boobeen lagu tuumsan yahay ee lahaayo iyo kuwa la qaban doono intaba waxaan ballan qaadaynaa in aan garsoor cadaalada inay helaan waa qodob marka la xukumaayo dadweynaha Soomaaliyeed ayaa dhagahooda indhood inay arkaan oo dooda iyo dacwada meesha ka dhacaysa la arko guri mugdi ah dhexdiisa qol xiran oon la ogeyn ma aha telefishinada la geynaa waa la soo deynaa live wuxuu isku difaacayo sheegaa wixii lagu eedeynayna waa la sheegaa garsoorkuna markaasuu go'aan gaaraa wixii lagu eedeeyaa sax ah
أما وحي لغو إيدي يسحم أهن الدفاعي ساسحة لسيداي قصورك وإنت سواجب كيس إنان لدلمن قفكنا وانا لقربا وليبا وحالغي أبا إن أو ممرك قاد كدد بدن وحتى الدنبي لاي إن يكون بحسدان إن لغو عدي واي أوقيد لكن أو قبض دنبي لكن لغو عدي واي دان لغو عدينا أن مرقاتيان عد أن ماشا لسود تاقد إيه الدكومنتيال إيه وحيال الدلائل أعلان لكن سبب لغو دقنانا إيه مجرد sabab loogu dhagaraanay majir marka caara dadka Soomaaliyeed garsoorkan ha ku kalsoonaadaan dadkana aan la hadalno aan wax u sheegno maxkamad iyo booliis kidi ku maxalli karna mushkiladaana waxyiga dadkan ku xalli karnaa dadka waxyigood waxaana inay xaaraan yihiin adduunyada aakhiraad war ogow dawladdu haday ku midka waxadayo dawladdu haday ku arki weydo ku soo gaar weydo waxa aad xadaysa aakhiray kaaga horeeyaan waa qodob adiga shakhsi aan caafimaadkaaga iyo gurigaaga waad ka arkay dadka masaakiinta wuxuu aad boobtay qoyskaaga iyo gurigaaga inta aad waxa aad jeceshahay adiga ka dhax arkay ha aadin meeshaas hadalka madaxweyne xasan sheekh maxmuud ayaa ku soo aaday iyadoo si xawli ah uu ku socdo hawlgalka lagu xirxirayo masuuliyiinta ka tirsan dawladda Soomaaliya kuwaas oo la xiriirinayo inay ku lug leeyihiin musuqmaasuqa iyadoo dhawaan xafiisyada hanti dhowrka guud ee qaranka iyo xirlaalinta qaranka ay soo bandhigeen 18 mas'uul oo ku eedaysan musuqmaasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne.